Gobolka Badweynta Hindiya waa mid ka mid ah gobollada ugu dadka badan dunida, waxaana ku hareereysan saddex meelood hal meel tirada dadka ah ee ku nool guud ahaan caalamka. Badweynta Hindiya waa badweynta saddexaad ee ugu weyn badaha waaweyn ee caalamka. Gobolkani waxa uu qani ku yahay kuna kaydsan khayraad aad u tiro badan. 10 sannadood ee u dambeeyay waxaa si xawli ah kor ugu kacay ahmiyadda dhaqaale iyo midda istaraatiijiyadeed ee uu gobolkani leeyahay. Taasina waxa ay horseeday inay korodho saamaynta dowladaha shisheeye ee danaynaya gobolkan. Barnaamijkan waxa aynu ku baran doonaa ahmiyadda gaarka ah ee uu leeyahay gobolka Badweynta Hindiya, sida ahmiyadda juqraafi, midda dhaqaale iyo weliba midda istaraatiijiyadeed ee uu gobolkani leeyahay. Qaybta koowaad: muhiimadda juqraafi ee Badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya waa badda saddexaad ee ugu weyn badaha waaweyn ee caalamka. Badahan waxaa lagu qiyaasay inay ku fadhido 7.5 milyan oo square kilometer, waxaana mugga biyaheeda lagu sheegay 120% biyaha caalamka. Waxa ay xad la leedahay qaarad lamooda Hindiya xagga waqooyi, dhinaca galbeedna waxaa ka xiga qaaradda Afrika, barigana waxaa ka xiga qaaradda Australia, halka koonfurna ay kaga beegan tahay badweynta koonfureed ee loo yaqaano badweynta Antarctica. Muuqaal ahaan waa badweynta ugu kakan marka loo eego badaha waaweyn ee caalamka. Badweynta Hindiya waxay ka kooban tahay bada yaryar, gacmo, marinbiyoodyo iyo jasiirado aad u tiro badan. Badda Carabtu waxa ay dhacdaa waqooyiga Badweynta Hindiya. Sidoo kale waxaa xagga waqooyi ay xad la leedahay waddamada Pakistan iyo Iran, halka jihada waqooyi barina ay xad la leedahay waqooyi bari Soomaaliya iyo gacanka Carabta. Dekedda Mumbai ee Hindiya, dekedaha Gawadaar iyo Karachi ee Pakistan iyo dekedda Salalah ee Cumaan waa afarta dekedood ee ugu muhiimsan gobolka Badweynta Hindiya. Badda Carabtu waxa ay hoy u tahay tiro jasiirada ah sida jasiiradda Socotra ee Yaman, jasiiradda Masira ee Cumaan iyo jasiiradda Lakshadweep ee Hindiya. Gacanka Cumaan iyo gacanka Beershiya oo ku yaala xagga ugu waqooyiyeysa Badweynta Hindiya waxaa isku xidha marinbiyoodka Xurmus, halka gacanka Cadan iyo badda Cas uu isu xidho marinbiyoodka Baabalmandab. Sidoo kale badda Cas iyo Suweyska Naalka waxaa isu xidha gacanka Suweyska oo ay daris dhow yihiin gacanka Caqaba. Dhammaan saddexdan marinbiyoodba waxay muhiim u yihiin isu socodka iyo ganacsiga guud ahaan caalamka, maadaama si dhow ay isugu xidhaan Yurub, Bariga Dhexe iyo Koonfurta Eeshiya. Haddii aynu u dhaqaaqno galbeedka Badweynta Hindiya, waxaa ku yaala tiro jasiirada ah sida jasiiradda Comoros, Seychelles, Mauritius iyo jasiiradda Madagaskar. Sidoo kale, marinka Agalhas waxa uu ku yaalaa koonfurta galbeed ee Badweynta Hindiya. Bartamaha Badweynta Hindiya waxaa ku yaala jasiirado ay ka mid yihiin jasiiradda Maldives iyo jasiirada kale oo Ingiriisku xukumi jiray. Sidoo kale, bartamaha Badweynta Hindiya waxaa ku yaala jasiiradda Diego Garcia oo ah jasiiradii ugu weyneyd ee uu Ingiriisku ku lahaa Badweynta Hindiya, waxaana saldhigyo milatari ku lahaan jiray boqortooyada Ingiriiska iyo waddanka Mareykanka.